هيدا خيري قال الهدى او سومالي لان بيشا باركاي سنة يرغبنا قوبك لدوان كوا فورتو داد مساكينة ايا مقالدو برعي حرنتو قوبل كتوغرير لابا قوبوض او قادة ايا لابا قول او قفو مساكينة سي چوكتا او فورسا بيشا باركاي سنة يرغبنا دوميا قوبل كتوغرير محمد ابراهيم ادن قبية تري ايا درين قيبسي كلا سميي دادكا هالكاسي هيدا الهدى كوا فورسو وحانو قرينتي بالكاسي كارلي مدى حمل شارع ده هيدا خيري قال الهدى احمد ابراهيم عيديد وحانو فافاينك بحيي كوباها اي هيدو الهدى سومال لانكا غافر صدتك مساكين تاه جامع مضاوي بنت عبد الرحمن آلة ثاني وكوية آلة مقالة برعو وكم اذا سديد قوبوت وحاوية ودنك سومالي لان انبا ودنكينا سومالي لان انو كوافرين وبشن ربادان سودن كيدا هالكان هو قوب كم اذا سديد قوبوت سديد قوبوت هلو دو دمرك الاسكو قيادة كان افرينو waxay gaaraan 715 ayaa loogu talagalay laakiin halkan oo kale oo loogu talagalay 100 qof inay ku afuraan had iyo jeer waxa yimaada oo ku afura ilaa 130 qof ku afura waana goobtii labaad ee magaalada Burco aanu afur ku sameyno halkan waa goob halka masajid xagan inaga xiga dhinacaan koonfureedna waa goob kale goobaha sideeda waxa kamid ah labadan goobood oo ku yaala gobolka Togdheer goob ku taala gobolka Saaxil magaalada la yiraahdo Batuule la yiraahdo Gideys iyo magaalada Cadaadley waxa weeye gobolka Maroodajee hoostimaada iyo magaalada Balugubadle oo gobolka Hawd hoostimaada iyo shan goobood oo waxa weeye ku yaala magaalada Hargeysa xaafadeeda ku yaala ee barakeysan ee aynu isugu nimi ee sanad walba afurada sano kale aynu ku qabano Ilaahay subxaana wa taala baynu ku mahadinaa awalan marka dambana cidii khayrka soo baxsatay يا إلهي سبحانه وتعالى وقدواتي أين إلهي سبحانه وتعالى وقبرينا الباب الرزق يسيل إلهي وفره إلهينا سبحانه وتعالى ودمدافه إلهينا سبحانه التنويك النعمة وكورابيو إن غن إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا وطمنكي ودم بيه بنعاو قلينا كوي طمنك إلهي كاغبري اللغمو ذا النار تكحريي إلهي سبحانه وتعالى عباده يعمل صالح وافتشي إلهي نغرق سبحانه وتعالى محمد إبراهيم آدم قبيت ري قدوم ياه قبل كتقرير أيها يد خير قال هدى كوبو قاديي afurtan iyo sameeyay dadka masaakiinta ah ee Burco waxaanu ku amaanay wax qabadka hay'ad way ka wado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gudoomiyaha gobolka Togdheer oo amruu askar leeyin waxa uu yiri afurkan wanaagsan ee quruxda badan ee lagu sameeyay si wanaagsan loo soo organize gareey inaan la qaybsado dadkayga marmar aan la afuro oo aan goobahan oo kale yimaado farxad bay tahay waayo waa inaan ogaadaa gobolka anagu madaxda ka ahay duruufiisa inaan ogaado weeye waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Al-Huda oo wax fara badan ka fulisa mashaariic fara badan Somaliland siiba caasimadda iyo caasimad xigeenka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddo yar oo kooban baan joogay lix bilood inta mashruuci ka fuliyeen kuwii ugu dambeeyay hablihii agoontaha jawaabteedu markiiba way soo bixiyeen oo maalintii aan tusay maalintii ku xigtayba wax la taaban karo ayay muujiyeen Al-Huda iyo Sheekh Cabdalle iyo inta daba fadhidaba uu ka mid yahay Sheekh Axmed Cabdi Nasir Sheekh Cabdillaahi dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si wanaagsan ay wax u wadaan waxaan farxad kale ii ah 775 qof oo bishii Ramadaan koodeed ilaa maanta ayaa furinayaan iyadana wax Ilaahay loogu mahadnaqo ajarkeedana waa heli doontaan insha Allah biidni Allah annagu maamul ahaan gobol ahaan annagu ka wakiila waliba madaxdii sare qarankana waan idin ogaan doonaa taawan insha Allah waa wax idin qoran tan waa ajar iyo xasanaad baa ku yeelan doontaan waxaanu filaynaa wax inay wax ka badan baa id ka filaynaa haday tahay masaajidada noo kordhisan haday tahay madrasadaha haday tahay waxa la wixii khayr ah oo too fadhisanayna dhawaana waxaan halkan ku qaybinay agabkii ugu wanaagsanaa ee ummad la siiyo isbitaalka Burco oo qalab cusub ah keenteen oo aad u wanaagsanaa iyadana goobjoog baan ka maalintaana gudoonsiiyay mahadna qaaray taasidii noqonaysa waxaan idin leeyahay jasaakallaah khayr ilaahay idinka jasaay siiyo anaguna idin ka mid baan Al-Huda Cabdirasaaq Cabdillaahi Sheekh Naab Sakarto Space Channel Burco.